سيركو وزارتها كان ناسي هاي بلو استعمال كده بالشلة يكلون في سيمسكو يعني بسم الله الرحمن الرحيم استعمال كده يكلون في وقتي يعني ده هاد بو صبتنا يا ده تكون هاد بي واستعمال كلون كا حلقة كان هو حلقة وبلامي جري سو سار كيسو سو هاد في عبون هاد الصباحة إنك صباح بدنا يكدي ما يهين كلون مستلا وقلب يمارك تي ودو يتابر كي يكدي ما يهين هادنا عادي يا بو هذا كان هو صباحة suuqyada ee aad hadda tagtan waa amaran yihiin meel walba waa laga helayaa kaluunka soo wali qiimisu inta war ka jaban yahay sanadkan waxaan rajaynaynaa in maalintii meel badan loo dhoofin doono hadii aan la idmo meel badan wax laga qabtay ama mashaariic hadda ka bilaabmaysa meel qaybtoodna way jiraan insha Allah ee waxa jira in shirar dadka deegaanka ay ku yeesheen magaalooyinka daran ee bariga gobolka Sanaag oo inta badan bilihii uu dambeeyay la hawl maamul goboleedda deegaanadaas laga dhawaaqaya qaad ay shirare xukuumadduna ilaahay waxaan ka baryaynaa in roobku soo dejiyo laakiin arrimaha ma hayno anagu hadda hadda suuqyaal madana wada si waxa jirta shir maamulka butaan ugu dhawaaqay dadka deegaanada soo sanaag iyo waliba buuhoole balaad ugu aragtidaada maadaama madanaysh xagga ka soo jeedaan tahay shirka butaan ku baxay sadex xisaab oo dadka ay ugu baaqad xagee joogan dadkii waa kuwan ee maxaa hay halka wada joogo shirar kale oo maamul walba soo galayeen sheekashada deegaanada sa jirta taas waa iska jirtay waligaa way jirtay waxa dheer soo jiray maanta barnaamij ma waxa waligaa jiray laakiin de wadogta aad ugu deeyay idinku meel baa miidii baa tiin wadogtiin shirarka jira sida ku socdaan iyo sida maareeyay dadku ay wadankooda ugu xiran yihiin waad la socotaan wasiir su'aasha u tabaysaa in kalluumaysatada fariintaadu tiraysan xaj kalluumaysatada waxaan u dirayaa inay la soo baxaan kalluunka oo dad badan oo baa jira markii hore kalluunka galay oo hadda shirkada ganacsi ahaa oo xoogaa soo dib u soo gaabiyay in dhaqaalahooda ay geliyaan waxaan hubnaa in dhaqaalaha ka soo saari doonaan faa'iido badanna ka heli doonaan shaqo la'aantuna ku bixi doonto mid kale waxaan ugu baaqay dhalinyarada ee run ahaayey ka soo baxda jaamacadaha iyo dugsiyada sare oo hadda tahriibta ku waalatay in aan hayno fursadihii ay ku maalgashan lahaayeen kalluumaysiga siday qalab u heli lahaayeen siday tababar u heli lahaayeen iyo siday maaragtay wadda uga shaqaysan lahaayeen kadibna iyaga isku filaan lahaa waddankoodan ku filaan lahaa marka waxaan leenahay maanta khayraadka aynu Soomaaliland hadeenu haysano ama Soomaaliba nahay waxa weeye number one badeen kalluunka kalluunka xooli waad ogteen abaarba maamulba jirta beerihi maamulba abaarba jirta dhibaatooyin baa intaa jira waxaas oo dhan waxa lagaga bixi karaa oo ina ku filan oo isagu marna aan dhibaato iyo abaar la kulmin waxa weeye kalluunka marka maanta tiirka koowaad ee dhaqaalaheena uu ku tiirsanaan karo ilo waddanku waxa la rabaa inuu isagu wax la soo baxo haddaan waddan wax la soo bixin deewo ama waad ogteen adduunka dhan oo ina ku xeeran dagaalaha ka jira xitaa Itoobiyadii qudaarta raashmin oo ka yimid jirteen dhibaatooyin baa ka jira oo ay saamaysay ganacsigii marka dabadihii iyo dhulka khaliidkii waa aragtaan oo dagaal ka socda oo gacankii iyo dhibaatada ka tahay maraakiib dagaal taagan waxa aynu haysanaa inaan ku tashano oo number one kalluunka ka yahay ayaan dadka iyo kalluumaysatada kula talinay mudane wasiir su'aal shi u dambeysay baan doonaynaa ku weynaa taas u dambeysay suuq baa jira kalluumaysigu leeyahay waddamada inala jaarka sida Itoobiya badmale suuqgeynta kalluunka wasaaraddu inkalinta lagma ka jira dee waa hadalba kalluun waa la geeyaa waddankan waa laga geeyaa inkastoo aan dee kamiyadii la rabay aan la geyn inaga waxaan rabnay sida qaadka inaan u keenaa inaan ugu geyno oo bahalkan shaydaanka ah oo inaan waalay in wax la mid ah inuu gelino oo kalluuna laakiin weli soo saarideen ayaa yar laakiin waddankiiba meelo badan uusan xitaa aad u tegin baa jira laakiin suuqyadooda way inoo furan yihiin qaybtood inkastoo sharciyadooda aynu ku adag yihiin oo LC lagu xiro oo dadka LC ay samaystay way geeyaan laakiin anaga waxaan rabnay sida qaadku u soo gelayo hadba gaari isaga soo gelayo in kalluunkan maalin walba gaari walba iska galo oo subax walba iska tago oo aanay wax shuruuda ku xirin wada hadalkaasina wuu jiraa dowladdu way la wadaa dowladdooda in aan shuruud lagu xiray inaba qaadka shuruud kuma xiroomana raano halkuu soo maraayo halkuu sii socdaa iyo muxuu ahaaye maalin heblaha soo galo iyo loo sameeyo LC miyaa loo sameeya qaadka kalluunkan inaan loo samayn baan anugu aan wadnaa insha Allah inaan ku guuleysan doono marka dambe qof walba boqolka kiilo kontonka kiilo labada boqol kiilo la soo baxo uu geysto meesha uu suuq uga helaayo hadeer waddamo kale baa la geeyaa Jabuuti waa la geeyaa carabaha waa la geeyaa meelo badan baa la geeyaa hadeer oo ganacsata maaragtay kalluumaysatada inay geysaa inaga way jiraan laakiin uun ujeedadeen waxa weeye in loskor loo sii qaado.